أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتاي مع السند كسو دوالة ورك سبحنمي أعلن سيدة ميديا يوان سبحنمي أربعة خطب حساسي أي نص سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي قور قور أو حلبان ندي قل مدق لغا صدور تيكو قان عواي إن دوهاني محمد عبد الله فرماجو عوذيان أيا هادا لسوورين أيا إن حلبان ذا قل مدق أي ربان إن حلك لغا قاضو قور قور أيا إن مدى أهي كبقاتو أها دوهاني محمد عبد الله فرماجو إسلام مركاسين حلبان ذا مامول كاسي قل مدق إيقوة فدرال كآدا يؤد لبسدين هادا بصول لما ديه كرر قل مدق وحاكا قوان إن أي إصدافيان qof walba oo dhawaane farmaajo daba socday intii uu xukunka joogay ama raba in uu dib u soo laabto hadda si kastaba ha ahaatee qorqor moojada culus oo siyaasadeed ayaa ku soo socdo wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in motion xoogan laga diyaariyay geesta kale warar ayaa sheegaya in madaxweyne ku xigeenka Mr. Ciid asna laga diyaariyay motion xasaasi ah isla markaasina galmudug ayaa la doonaya mar hadii madaxweyne cusub filla Soomaali soo fadhiisto qofka ugu horeeya ee seefta qaadi doonto waa qorqor iyo lafta garen isla qorqor ayaan ku jirnaa dhinaca kale qorqor oo xariga ka jiray xarumo cusub madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Ahmed Cabdi Kaariye qorqor ayaa xariga ka jiray dhismaha cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha galmudug dhismaha sida casriga ah loo dhisay waxaa qarashaadka ku bixiyay maalgeliyay bankiga adduunka waxaana uu qayb ka ahaa mashruuca horumarineed oo loogu talagalay galmudug wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta Cumar Maxamed ayaa ugu horeyntii ka hadlay kana sheekeyay mashruuca lagu dhisay xarunta wasaaradda iyo heerka uu soo maray madaxweyne qorqor oo si rasmi ah u daafuray dhismaha cusub ayaa dhankiisa munaasabadda ka sheegay mahadcelinta bankiga adduunka iyo cid walba oo gacan ka geysata dhismaha labadii sano ee la soo dhaafay galmudug ayaa ku tallaabsatay horumarinta goobaha adeegyada bulshada iyo sare u qaadida dowlad wadaaga oo dadweynaha ilaa baadiyaha lagu gaarsiinayay si kastaba ha ahaatee dowladaha caalamka iyo bankiyada ayaa doonaya in maamul goboleedyada si xoogan loo dhiso dhinaca kale filla soomaaliya oo fashilisay qorshe uu rooble xamar ku keeni lahaa bankiga masar filla soomaaliya ayaa fashilisay qorshe uu ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ku doonayay in muqdisho looga furo bankiga masar dubai banki mister sida ay ogaatay warbaahinta furitaanka bankiga cusub ayaa ujeedkiisu ahaa in meesha looga saaro iswiftiga turkiga ee bankiga dhexe ee soomaaliya uu isticmaalo laguna beddelo mid imaaraad ahi iswiftiga waa nidaamka caalamiga ah ee isku xira bankiyada caalamka islamarkaasina fududeeya inay lacagaha hab elektaroonig ahi isugu gudbaan heshiiska bankiga masar dubai looga furayo muqdisho ayaa waxaa daba yaaqadii febraayo saxiixday guddoomiyaha bankiga dhexe ee soomaaliya iyo wakiilada bankiga masar dubai oo muqdisho laga hirgelinayo waxa uu fududeyn lahaa in lacagaha ka imaanaya imaaraadka carabta gaar ahaan kuwa loogu talagalay ololaha doorashada lasoo mariyo maadaama bankiga dhexe uu maamulkiisa gacanta ugu jiro madaxweynihii hore dhawaane maxamed cabdillaahi farmaajo si kastaba waxaa aakhirkii diiday ku-xigeenka guddoomiyaha bankiga iyo shan qof oo guddi ka ah bankiga taasi oo meel cidlo ahay ku soo riday guddoomiyaha waxaana arrintani ay ku timid olole ay gashay filla soomaaliya si looga hortago qorshaha ra-iisul wasaare rooble filla soomaaliya ayaa qorshahaani u aragtay khatar dhaqaale oo shaki gelin karta doorashada iyo rajada uu ka leeyahay dhawaane farmaajo in dib loo doorto guddoomiyaha bankiga dhexe oo tagay jabuuti masar iyo imaaraadka ayaa aakhirkii diidmo kala kulmay farmaajo oo uu sheegay in ay caqli xumo tahay in xilligan bankigaasi laga furo muqdisho oo lacagaha lagu mucaaradayo ay soo maraan rooble iyo saaxiibadiisa oo sidoo kale cadaadis xooggan kala kulmay bankiyada gudaha oo arrintan diidan iyo turkiga ayaa aakhirkii u muuqday kuwa looga adkaaday isku daygooda oo malaayiin doolar oo macaash ahi bil kasta ay ku faa'iidi lahaayeen si kastaba ha ahaatee dhawaane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa dhabarka ka jibiyey in bankigaasi laga furo gudaha magaalada muqdisho fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dhawaane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo tiimkiisa oo laga dacweeyey maxkamadda adduunka ee cadaaladda Kornel Cabdullaahi Maxamed Cali Cabdullaahi Nasri oo ahaa sargaal ka tirsanaa sirdoonka Jubbaland horeyna loogu xiray magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhibaatooyin loogu geystay xabsiga Muqdisho uu maxkamad caalami ah kula tiigsanayo dhawaane farmaajo iyo saraakiishii u qaabilsaneed sirdoonka Nisa Cabdullaahi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa sheegay in farmaajo Faad Yaasin Cabdullaahi kulana jiis Mareexaan Yaasin Farey Cabdiraxmaan Dheere Ibraahim Macallin iyo Axmed Carab oo dhammaantood ahaa saraakiishii Nisa ee xabsiga ku dhibaateeyey ninkani uu ku dacwo
waxweeyay maxkamadda dambiyada adduunka ee ICC. Sargaalkani ayaa hore muuqaaladiisa loogu baahiyay baraha bulshada ha noolaato ee weriya ayaan li Xuseen Cabdi isagoo ka sheekaynaya tacadiyadii ay Nisa ugu geysatay godka jilicu ee magaalada Muqdisho isagoo sheegay in lugihiisa uu naafo ka yahay. Sidoo kale Cornel Cabdullaahi wuxuu sheegay in qorshihii koowaad ee maxkamadda ICC uu cadeymaha dhibaatadii loo geystay u gudbiyey uu meel fiicanna u marayaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaar ayuu uga mahad celiyey inay ku garab istaageen sidii uu cadaalad u heli lahaa, isagoo Allah naxariistiisa uga baryay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka ballan qaaday inay baarlamaanka cusub horgeyn doonto kiiskiisa. Cabdullaahi Nasr ayaa sidoo kale sheegay in safaarado badan oo reer galbeed ahi ay la soo xiriireen oo uu la kulmay, waxaana ka codsaday inay cadaaladda igu garab istaagaan anigoo sargaal Soomaaliyeed ahi oo leegu dhibaateeyey awooddii dowladnimada ay iyagu taageeraan, ayuu yidhi Cabdullaahi Nasri. Si kastaba ha ahaatee, Cabdullaahi Nasri ayaa cadeymo xooggan geeyey maxkamadda adduunka ee dembiyada isla markaasina dhuuhane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa maxkamad la soo taagi doonaa. Xaaladdiisana meel fiican ayay maraysaa, waa uuna ku faraxsan yahay in maxkamadda ay aqbashay kiiskiisa. Dhinaca kale, waxaa mar kale fashil ku yimid jadwalka uu shaaciyey guddiga doorashada Jubbaland ee ku aadanaa qabashada doorashada kuraasta Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Guddiga ayaa 15 bisha Maars ku dhawaaqay in 14 cisho gudahood lagu qabanayo doorashada kuraasta waqtigaasi oo maanta ku eg. Mana jirto ilaa ayaa hadda wax ka dhaqan galay go'aankaasi oo lagu wajahayo doorashada ka dhacaysa degmada Garbahaarey. Sababta ugu weyn ayaa ah in weli halkeedii ay tahay dooda haraysay doorashada kuraasta, taas oo u dhexaysa Jubbaland iyo maamulka Gedo oo ku xidhan dhowaane Farmaajo. Jubbaland ayaa haatan ku doodaysa in magaalo xeebeedka Kismaayo ama degmada Ceelwaaq midkood lagu qabto doorashada, halka maamulka gobolka Gedo oo ku adkeysanayo in doorashada loo dhaafo halka lagu heshiiyey oo ah Garbahaarey. Ilaa iyo hadda ma muuqata wax isku dhawaansho ahi mana cadda xilliga rasmiga ahi ee la qabanayo doorashada kuraastaasi oo murankooda uu soo jiitamay 2020. Sidoo kale, caqabadaha ugu weyn ayaa ah xal u helista kuraasta Garbahaarey maadaama labada dhinac aysan muujinaynin wax tanaasul ahi. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo qoorqoor ayaa shaqadiisa dib ugu soo celiyey wasiirkii arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdi Waayeel. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid ayaa 19 bishii May ee sanadkii hore xilka qaadis ku sameeyey wasiir Cabdi Waayeel xilligaasi oo u socday qorshe golayaasha deegaanka loogu dhisayay degmooyinka Galmudug. Madaxweyne qoorqoor ayaa faray dhammaan hay-adaha kala duwan ee Galmudug inay la shaqeeyaan wasiir Cabdi Waayeel si hawsha wasaaradda u gudbo. Cabdi Waayeel ayaa sanadkii hore xilka looga qaaday isqabqabsi ka dhashay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balanballe, waxaana xusid mudan in degmadaasi ay ku loolamayaan laba beelood kuwaasi oo dagaalo dhiig badani ku daatay ku dhex maray. Warqadii xilka looga qaaday wasiir Cabdi Waayeel waxaa lagu sheegay in sababta xilka looga qaaday ay tahay gudasho la'aan waajibaadkiisii shaqo iyo hurinta colaad beeleedyo deegaanadaasi ahi. Maalin ka hor inta aan xilka laga qaadin wuxuu soo magacaabay golaha deegaanka degmada Balanballe, tallaabadaasi oo beesha ayaan la ceyr ay aad uga soo horjeesatay ayaa la aaminsan yahay inay sababtay xilka qaadistii wasiirkani dib loogu celiyey shaqadiisa. dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.